waxaan ahay cabdishakuur cabdullaahi axmed dadkuna waxay igu xantaan shaashaha waxaan ku suganahay degmada cadale oo ah degmo dhaqan waxaan la soo kulmay iyadoo ay socoto sanadkiiba mar wax dadka degmada cadale ay dhaqan ahaan u sameeyaan taasi oo loo yaqaano badgal waxay dadku isugu soo baxaan bannaanka magaalada waxaana ay qashaan neef geel iyo wixii ka badan waxaa la cunaa hilibka neefka geela waxaana sidoo kale la sameeyaa dhaqan ahaan in xoolaha la geeyo ama la geliyo badda iyada oo loo yaqaano badgal dhinacyadayda waxaa ka muuqanaya qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo nabadoonnada beesha abgaal oo dhaqan ahaan samaysa barnaamijkan waxay sharaxayaan ugu horrayn waxa uu yahay badgal meeshan waxaa maanta la isugu yimiday oo taariikh dheera la garo karo walax bishiba hal mar la yimaado sanadkiiba mar la yimaado oo laga caado dhigtay oo ummadda soomaaliyeed ambase ummadda nafleyda ay garo karto aan isugu nimiday waana lagu guulaystay alxamdulilah ujeeddadu waxa waaye in kalaanka rabbiga in la kaashado baddana lasoo tago kalaanka rabbiga inna la kaashado badgalaa la dhahaa odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka degmada cadale ayaa ugu baaqay beelo dirir ay dhex martay in ay nabadda qaataan abgaal ismaan dhexdiisa in ilaahay wixii khilaaf ka dhex jira uu nabad ka naadiyo waxaan na soo dhoweynaa haddaan nahay beesha meeshaan taagan wax alla wixii islaama ama maaragtay ummada nabadda ay wadaan gacmahan u dhigaynaa walaalaha xoogaha maaragtay oo abtiyaal iyo abkow iyo abooto iyo eebow leesu yahay khilaafka ka dhex dhacday waa nalama qurxoona waxyaalo bitaamahoo laba beelood ka dhacay waa jiraan ilaahay maslaxad hou keenaan leenna inti ku dadaasha kana tala gashana ajir allah ka siiyaan leenna ugu dambayn nabadoon mukhtaar axmed maxamed oo ah duqa beesha abgaal ayaa waxa uu si cad u sheegay inaysan aqbali doonin in cadalla meel ka baxsan lagu duubo imaam ay abgaal yeelato waxaana sidoo kale uu sheegay in odayaasha abgaal intooda kale uu ku raacay in ay imaamkii hore ridaan waxaana sidoo kale uu ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya inay nabadda qaataan isaga oo sheegay in dagaalka hadda socda ay siyaasiyiin faraha kula jiraan waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyey in xuquuq badan oo ay lahaayeen dadka degmada cadale lagu duudsiiyey arrimo siyaasadeed ugu dambaynna waxa uu codsaday imaamka la duubi doono in lagu duubo degmada cadale oo sida dhaqanka ah ay leedahay iyada ana duqa duqood abgaana ahay hadiilaa jiko hadiilaa wax kasta duqa duqood abgaana ahay nin kastoo dhallinyaro aan ahay haddana duqa duqood abgaana ahay heer imaanna waxay noo soo jeediyeen inay maxamed yuusuf imaan kalsooni ay ka noqdeen maanta kadina oo qaabilin anigana oo qaabilin annana oo aqbalay aniga waa u aqbalay anoo ah duqa duqo abgaala u aqbalay waana qaadna maanta kadina maxamed cusmaan warkiisa ma jiro cid aqbalaysana ma laha tan imaan duubidda nimanka siyaasiyiinta waxaan leeahay duubka imaanka marka la duubaayo waa inay duqooda abgaal ogaataa waa in imaan raali laga yahay oo ahaadaa waa imaan dhaqanka mari jira in la marsiiyaa waa imaan oo noqda in cadaal lagu duubaa imaan siyaasadeed fiiri imaan siyaasadeed beesha abgaal dhibka u gaarsay cid kastaa fahmi karta hadda siyaasi xumo waxuu keenay annaga aqbali ma doonno dhaqanka abgaal ee suuban ee duubka eh ninka ay keenaan oo cadaal lagu duuba annaga qaadan doonnaa taas waa mid beesha xaqay leedaa la duusiyey xildhibaanimaa la duusiyey wasiiraa la duusiyey agaasinimaa la duusiyey waxaa la ergadaa la duusiyey waxaasoo dhan marka la duusiyey haddana sheekada waxaa waa dagaalada inta ka dhacaya dagaalo siyaasadeed waa maaha dagaalo dagaalo herbaadiya ay isku haystaan jirjiri ma aha waa dagaalo siyaasadeed niman siyaasad guuracan wada a ka dambeeyaan dowladda marka waxaan u sheegaynaa niman siyaasiyan dhegta wax ugu sheegaan inay dhegta kalena wax ku maqasho beeshaan warkeedana ay maqasho baaqa aan u dirayna ay maqasho beeshaan been nabadeed waayo waxaynu ogoshahay in la wada noolaa oo si nabad lagu noolaado
waxaan rabaa hirsabeel iyo dowladda dhexe inay ogaadaan in baysan beelnada ay tahay hal dhiga wax lagu sheega maa dhegta kale inay dadkaal maqashay waa dhegaysato mar kale magacaygu waa cabdishakuur cabdullaahi axmed waxaana laygu yeeraa shaasha waxaan idinkala soo hadlayaa degmada cadalle ee gobolka shabeellaha dhexe oo dhinaca bari uga taalla gobolka shabeellaha dhexe sidoo kalena kaawiga ku haysa badweynta indiya waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixinno kale oo la xiriira degmooyin iyo deegaano hoostaga gobolka shabeellaha dhexe